bismillaahi iraxmaan iraxiim soo dhawaada saaxiibyaal meel walba waa joogtaan kusoo dhawaada falanqeyn ku saabsan guud ahaan caalamka waa ade tobanka bisha janaayo sanadka laba qaybtan waxaa ku falanqeyn doonaa macluumaadka ku saabsan siday u fakarayaan reer galbeedka waxay xal u arkeen in la qaarijiyoy madaxweyne valadimir putin macluumaad arintaasi kusaabsan ayaan eegi doonaa suuragalmiyatahay inay belaruus kusoo biirto dagaalka cabsida weyn ee dowlada yukrein iminka ay wajahday jabbaan oo isbeddel ku sameynaysa istaraatiijiyadeeda dhanka ammaanka heshiiska ay la gashay dowlada britain iyo qorshaha imninka ka soconaya gudaha dalka maraykanka agaasimaha hay-ada sirdoonka maraykanka oo ku sugan gudaha dalka libiya kulamada mas-uuliyiintuu la qaatay iyo qodobo kale ayaan qaybtan ku falanqeynayaa daqiiqadaha soo socday insha allah soo dhawaada mar kale lig saar muuqaalka kana dhiiba aragtidaada aadbaad umahadsan tahay waxaankalokaga mahadcelinaya hadii aad kamid hayd muuqaladshlnu soo gudbanay dadkiaragtiyadawanaagsankahibtayasaa faooytbmdhacdo aad xajaaib u ah oo warbaahinta dhan aaada uhadalhayso ayaa ka dhacday gudaha magaalada risles ee caasimada dalka biljiumka isbitaal ku yaala magaalada risales ayaa kasoo horjeestay inuu qaabilo haweenay la sheegay inay kasoo jeea africa haweeneydan ayaa cisbitaalka waxay utagtay inay ku dhasho maadaama la gaaray waqtigii dhalmada waxaala sheegalaakiin in lagasoo horjeestay oo dib loogusoo celiy gurigeeda warbaahinta dowlada biljumka ayaa baahisay gabadhan oo sadei labaatan sano jir ahayd kana soo jeeda galbeedka qaarada afrika wadanka ku yaala ee moritania in dib loogu celiyay cisbitaalka u z pricl university hospital yiraahdo oo ku yaala deegaanka jate sida warbixinta lagu sheegay kadib markii biyaheedii ay dilaaceen oo ilmuhuba ay soo dhawaadeen qaybta gurmadka deg dega ayaa la sheegay inay dalbadeen in gabadhan ay bixiso laag gaarsa aoaiyoa a aay isbitaalkdhaloon maadaama aysan haysan insuraniga caafimaadka ama aymiska caafimaadka sidoo kale waaa la sheega inaysan haysan wax diiwaangelin a oo kusaaba taqaootiaaaganaladogabaha maadaamadaaala aysan awoodi in bagoobta ku dhasho kadibna gabadhi waxaa la sheegay in loo qaado cisbitaal kale oo bruseles ku yaala halkaasoo ay ku dhashay mas-uuliyiinta cisbitaalka ay ku dhashay ayaana sheegay arintan mid aanan la aqbali karaynin waa dhacdo aada looga hadalhayo egudaha dalka biljumka fadland haddii aada ku sugan tahay eedalkaasi biljumka luqadoodana aad taqaano siday arintan kugu soo gaartay mise waxaan umalaynayaa in mashquulkaada kale uu ka badan yahay inaada akhbaraadka iyo waxyaabaha dhacaya la socto aadbaad umahadsantaha qaybta hoos aragtidaada ku reeb lana wadaa saaxiibadaada mahadsanad markaan aynu eegno sida ay u fakarayaan reer galbeedka iyo dagaalka ka soconaya dalka ukrain wargeysyada aada ugu dhadhow siyaasada reer galbeedka ee arimaha dagaaladana aada u falanqeeya ayaa sii daayay warbixinno isku sidkan <imitation> kuwaasoo tibaaxaya inay jiraan tallaabooyin haddii la qaado suuragal ay tahay in lagu soo gabagabeeyo dagaalka ee ka soconaya dalka ukrain sidoo kalena la yeeriya seeriga dhammaadka ee dagaalkaasi waxaanay ku sheegeen ilaa iyo afar qaab oo laga yaabo inay noqoto dhammaadka dagaalka dalka ukrain ka dhacaya waxaa kaloo xusid mudan in mid walba kankale uu kasii daran yahay marka aan ku leeyahay warbaahinta reer galbeedka waxaan doonaya inaad ogaato siday ufakarayaan iyo siday wax u qoraan maadaama dowladahooda ay la safayihiin ruushkan ay kasoo horjeedaan qodob ka mid a afartaasi qodob oo aada xasaasi ayaan igu qasbay inaan kula wadaago siday reer galbeedkaufakarayaan sababtana waxay tahay dadka reer galbeedka oo warbaahinta la socdo waa in laga dhaadhiciya in ruushka laga adkaaday maadaama ay aada u dhoor sugayaan dagaalka in lasoo gabagabeeyo marka marwalba looma buunbuunin karayo dagaalkaiyo siday wax u soconayaan oo waxaa dhinaca kale laga tusinaya in guusha soo dhowdahay ruushkana laga adkaanayo dagaaa ruushka u ku qaaday dalka ukrain wuxuu ahaa mid uu doonayo inuu ruushka gabiahaanba isaga sifeeyo dalalka reer galbeedka gaar ahaanna wadamada gaashaambourta naata ee doonayo in xuduudihiisa ay kusoo dhawaadaan qorshaha fog ee ruushka uu leeyahayn waxay tahay inuu dib u soo ceshado awoodii iyo dalalkii markii horeba ka tirsanaa sofiyeedka wixii ka horeeya ko iyo sagaashankii aragtiyada ay qabaan marka aan eegno oo warbaahinta reer galbeedka ay baahinayso arinta koowaad waa in ruushka uu aqbalo in laga adkaaday saadaalintan waa midda ugu hooseysa ee la filaya suuragal inay tahay inuu ku dhammaado dagaalka ka soconaya dalka ukrain waayo waxaa meesha ka baxaya in la wada fadhiisto si loo gaara xalkama dambeysa waxaana kor u kacaya cadawtooyada iyo gacanka hadalka oo gaartay heer suuragal aanaan ahayn in la wada hadlo waxaa sidoo kale qasab ay ku tilmaameen inay tahay dowlada ruushka in ay ilaashato meelaha gacanta ay ku qabsateen laba kunafaro toanki oo ay kamid tahay jasiirad lamoodka kareemiya sidoo kalena ruushka uu ilaashado guulihii uu gaaray qeybtii hore ee sanadkii lab kuaaaaoo gacanta uu ku dhiga magaalooyin dhowra waa aragtida koowaad oo ay qabaan reer galbeedka warbaahintoodana ay baahinyso aragtidaaawaa in ruushka faraha uula galo wadadii guuldarada kadibna uu doorto inuu dheereeyo dagaalka waxaa suuragal ah in dagaalka uu u bedalo mid newcler loo adeegsado markaan waxa uu la dagaalami doonaa dalalka gaashaanbourta naato taasi waxay keeni karaysaabay aaminsan yihiin in loo aqoonsado dowlad ka tallaabsatay sharcigii dunida waxaana uu ku fidaya dagaalka ee guud ahaan wadamo kale oo dhowra waxaana uu gaari karayaabay leeyihiin gudaha dalka ruushka taasi keeni karaysaa in ruushka uufaraha lagalo wadadii guuldarada hadii naato dagaalaa qyba ka noqoto waa aragtidaaaminsanyiiin oo dadka laga dhaahicinayoaragtidasadeaad waxaa laga adkaan doonaa dagaal waxaana uu dagaalka uu u guuri doonaa gudaha xukuumadda moscow taasi oo dagaal xoogan lagu dhexgeli doona gudaha dalka ruushka butinna wuxuu guran doonaa mirihii madax adeega iyo caqliyadiisa ee qaribneed taasioo keeni doonta in looga kaco gudaha dalka ruushka sidii dhaday sanadk oo kacdoon xoogan dalka uu ka dhacay kacdoonkaas oo bolshevik loo yiqiinay sidaas waxaa aaminsan dalalka reer galbeedka warbaahintooda ayaana sidaa baahinaysa qodobka ugu dambeeya marka waxay leeyihiin waa in reer galbeedku ay ku guuleystaan in la kaarijiyo madaxweyne valadimir putin taas waxaa loo arkaa xalka kama dambaysta ah ee dagaalka lagu soo gabagabeyn karo taasina waxaa laga yaabaa inay hakiso dagaalka inuu ka socdo dalka ukrain sidaas waxaa hore usoo jeediyay senator udhashee dalka maraykanka oo ku taliyay in la dilay madaxweyne vladimir putin si dagaalka usoo dhammaado inta uu nool yahayna dagaalkaas suuragal aanay ahayn inuu soo idlaado maaakagabaxayadiga qaybtoosearagtidada kureeb aad baad umahaasantahay dhinac kalemayay suuragaltahay in dowlada belaruus dagaalkaay kusoo birto maxay tahay cabsida cusub ee ukrain iminka soo wajahday marka la eego gulihii isdabajooga ahaa oo ay gaareen ciidanka dowlada ruushka saacadihii ugu dambeeyey waxaa muuqanaysa in ukrain walaac xoogan ay ka muujinayso kooxda wagner la yihaahdo oo ah shirkad ammaanka ka shaqeysa oo ruushka uu leeyahay kooxdaas oo loo arkay inay tahay awood kale oo cusub waana midda keentay isbeddel weyn in lagu sameeyo taliyaashii ciidamada dowlada ruushka ee ka dagaalamaya gudaha dalka ukrain maadaama taliyaha la bedelay loo arkay in goobo muhiima ciidankii ruushka uu kasoo saaray sida magaalada kherson lagu magacaabo oo istraatiiji ahayd kooxda wagner waxay sahashay marka in magaalooyin dhowr la qabto sida magaalada solidaar oo u dhow magaalada bakhmuud oo ciidamada ukrain aada ay ugu adkeysteen in ruushka ay ka difaacaan dagaalkaas marka la eega marka waxaa jira walaac xoogan oo ay muujineyso dowladda ukrain ka oo ah in suuragal ay tahay dowladda belaruus in dagaalka si toosay ugu soo biirto dagaalkana dhinaca kale oo u weecdo afhayeenka ciidamada cirka ee dowlada ukrain olexei gromof ayaa xaqiijiya xaalada dagaal ee ka soconaya da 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 e gudaha dalka like ukrain gaar ahaan dhanka dhulka aada inuu xaalka usii adkaanayo ciidamadana ay suuragal u noqon weysa inay difaacaan deegaano badan ama fariisimo badan oo dhaca dhanka bare ee dalka ukrain gromof waxa kale uu sheegay in ciidamada ruushka y isku dayayaan inay dagaalka dhinaca kale u weeciyaan ciidanka yukrain ay ka e saaraan fariisimo muhiim ah sidoo kalena qaarkood waxuu sheegay inay ku qasbayaan inay isdhiibaan wuxuu ka <muchika> hadlay marka arin kale oo qatar uu ku tilmaamay taasoo ah suuragalnimada in dagaalka laga soo qaado gudaha dalka belaruus xuduuda belruukrain waxay dhacdaa dhanka waqooyi ciidan badan oo rashyan aya halkaasi kusugan afhayeenkai ciidamada cirkaee dowlada ukrain wuxuu leeyahay marka nidaam difaaciidyada hadda yaala gudaha belarus ee s dqo iyo s aa boqol gantaaladooda ayaa mararka qaarkee dhulkaiyaga kusoo dhac belro ayaana lagasoo tuuraa gantaaladaasi ciidanka isku dhafka ah ee ruushka iyo belaruuse ee aadka u tirada badan ayaa la dhigay deegaanada xuduudda dhaca si ammaanka loo xaqiijiyo belaruusna waxay saaxiib dhow ee la tahay ruushka sababtoo ah waxay u aragtaa dalka kaliya ee ka difaaci karaya reer galbeedka haddii sidaasi aanay dhici lahaynna mar hore ayaa belaruus dagaalka lagu soo dari lahaa markii horeba waa tii gantaalada lagu weeraray dalka boland si ruushka loogu eedeeyo markii dabna macluumaadkii ayaaba banaanka yimid in ciidanka ukrain gantaaladaasi ay rideen iyago oo weliba loo arkay mid aanan ku talagal ahayn dhinaca kalena dowlada poland ayaa qaadatay go-aan ay taangiya dagaal ugu direysa gudaha dalka ukrain si taangiyadaasi loogu difaaco ciidanka dowlada ukrain intaanan eegin jabaan iyo maraykanka aan ka horumariyo agaasimaha hey-ada sirdoonka c i e da maraykanka ayaa waxa uu gaaray magaalada triboli ee caasimada dalka libiya

kulanka waxaa ka qaybgalay wasiirka arimaha dibadda ee dowlada libiya nagla almanguush waxaa kalo ka qayb galay taliyaha <tohSen> hey-ada sirdoonka ee dowlada libiya xuseen al cayiib marka lo eego war-saxaafadeedka soobaxa william banis ayaa kulanka intii uu socday waxa uu ka hadlay ahmiyada ay leedahay horumar dhaqaale iyo mid ammaan oo ay yeeshaan labada dowladood ee libiya iyo mareykanka waxaa kale uu ka hadlay xasiloonida guud ahaan ee gobolka gaar ahaan liibiya iyo sidai unoqon lahayd mid aada u xasiloon marka la eego e, xiliyadii ugu dambeeyey qalalaasihii siyaasadeed ee ka dhacayay magaalooyinka waaweyn ee dalka libiya waxyaabaha kasoo kordha macluumaadyadeena kale aya aya ayaan ku ogaan doonaa xukuumadda washington ayaa maanta waxay isku diyaarinaysaa inay martigeliso kulan ay yeelanayaan jaban iyo maraykanka halka wasiirka gaashaandhiga maraykanka uu ku dhawaaqay taageerada ay u e muujinayaan qorshaha cusub ee istraatiijiyada difaaca ee dowladda jabaan jabaan bishii ugu dambeysae decembar sanadkii hore ayy ahayd ayaan filaya inaan kula wadaagay xogta ku saabsan in jabaan ay qaadatay go-aan ah in la kordhiyo miisaaniyada kubaxaysa gaashaandhiga ama difaaca sia u kordhiyaan tayada ciidankooda iyo sidoo kale gaashaandhigooda jabaanna waxay heshiis la saxiixatay dowlada britain kaasoo dhanka gaashaandhiga ah haddana waxayisbahaysi la samaysanaysa dowlada maraykanka waana qorsho cusub iyo straatiijiyad cusub oo wasaarada gaashandhiga ee dowlada jabaan ay qaadatay wasiirka gaashaandhiga mareykanka leold austin ayaa sheegay inay si weyn u taageerayaan in isbedel lagu sameeyey qorshaha siyaasada amniga qaranka ee dowlada jaban iyadoo la kordhiyay dhaqaalaha ku baxaya gaashaandhiga jabaan sid ayaau aragtaqybtoosaragtiadaureeb waad mahadsantahayaaqyntqybtaintami lamankukulmionnabaintaan ku kulmi doono nabadgelyo